aqoonsi ku dhisan iskaashi howlgal Somaliland iyo qaab dhismeedka amniga ka soo ifbaxaya badda cas. Doodu kuma saabsana Somaliland maanta kuma koobno oo kaliya aqoonsi sharci ah, maadaama amni darrada ka taagan badda cas ay dekedaha marin-biyoodka ganacsi iyo dhulka xeebaha u bedelayso aalado qayb ka ah tartanada juquraafi siyaasadeed. Siyaasadii aqoonsigu waxay si tartiiba isugu bedelaysaa mid ku dhisan helitaanka marin iskaashi ah. Howlgalka muhiimka ah istaraatiijiga ah ee Somaliland maanta laguma cabiri karo oo kaliya in ay tahay dal si rasmi ah loogu aqoonsan yahay madax bannaanida, balse waxaa sii kordhaya su-aasha ah in quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku ay horeba ugu arkeen inay Somaliland tahay saaxiib aan laga maarmi karin dhinacyada iskaashiga amni iyo saadka. Isbedelkani waxa uu muujinayaa in aqoonsigu ka gudbayo inuu noqdo tallaabo sharci ah oo kaliya, balse haatan uu noqonayo tallaabo istaraatiiji ah oo dowladuhu ku gaadhaan xaqiijinta yoolkooda amni, marin badeed iyo weliba saameynta gobolka. In ka badan 30 sano arrintani Somaliland waxaa lagu falanqeynayay madax bannaanideeda ilaa iyo wadajirka dhuleed. Tan iyo markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii 1991 waxaa la dhisay hay'ado siyaasadeed oo xasiloon, waxay qabatay doorashooyin tartan leh oo isdaba joog ah, isla markaasina waxay si wax ku ool leh u maamushay dhulkeeda. Hase yeeshee guulahaasi kamay dhalanin aqoonsi caalami ah, sababtoo ah Midowga Afrika weli waxa uu ku adkeysanayaa ilaalintii xuduudihii gumaysiga uu ka tegay, halka Soomaaliya ay si joogto ah u diidan tahay wax kasta oo caqabad ku noqonaya sheegashada wadajirka dhuleed. Sidaa daraaddeed, muddo dheer waxaa la aaminsan yahay in aqoonsiga diblomaasiyadeed uu yahay shuruudda ka horreysa in dal lala yeesho wada shaqayn caalami ah oo dhab ah. Maanta waxaa sii adkaanaysa in la difaaco arrinkaasi. Sababta ugu weyn ee isbedelkani waa xaaladda amni ee sida degdega ah isku bedelaysa, gaar ahaana badda cas. Weerarada lagu qaaday maraakiibta, carqaladaynta ganacsiga badda iyo weliba tartanka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa dibadda ayaa marinka Baabul Mandab ka dhigaya mid ka mid ah marin-biyoodada ugu istaraatiijisan ee lagu loolamayo dunida. Ilaa maanta kuma xidhna oo kaliya joogitaanka ciidamo badeed, balse waxay si weyn ugu tiirsan tahay helitaanka dekedo lagu kalsoon yahay, xarumaha saadka ah, wadaagista xogaha sirdoonka iyo maamulo xeeb leh oo xasiloon. Sidaa daraaddeed, gobolka juquraafiga ee Somaliland ay ku taalla gacanka cadmeed waxa ay leedahay muhiimad istaraatiiji oo ku durugsan. Dooda sharci ee ku saabsan aqoonsigeeda waxaa sii kordhaya danaha ku khasbaya quwadaha dibadda inay sii xoojiyaan wada shaqaynta wax ku oolka leh ee Somaliland, iyada oo loo eegayo heerka aqoonsiga diblomaasiyadeed. Isbedelka cusub waxaa lagu sharixi karaa fikradda aqoonsi ku dhisan iskaashi howlgal, ka duwan aqoonsiga diblomaasiyadeed ee rasmiga ah. Aqoonsiga ku dhisan iskaashiga howlgalku waxa uu tilmaamayaa habka dhul aan si rasmi ah weli loo aqoonsan uu si tartiib ah uga dhex milmo shabakadaha amniga, dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyadda gobolka, iyadoo la marayo iskaashi wax ku ool leh oo aanay ku xidhnayn aqoonsi sharci ah. Maalgashiga dekedaha, hase yeeshee ganacsi kastaaba, iskaashiga amniga badda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed waxay si wadajir u yareynayaan muhiimadda wax ku oolka ah ee ay leedahay aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland. Waxay si aayar u noqonaysaa tusaalaha ugu cad ee lagu arki karo isbedelka. Qiimaha istaraatiijiyadeed ee ay leedahay Somaliland ayaa dhalinaya qaabab iskaashi ah oo si dhab ah u caddaynaya kaalinta caalamiga ah, inkastoo xaaladaha sharci ay weli mid muran ka taagan yahay. Dekedda Berbera ayaa ah tusaalaha u muuqda isbedelka. Berbera oo marar loo arkayay dekedda ganacsi oo kaliya, maanta waxay isku bedeshay xarun istaraatiiji oo kulmisay danaha amniga badda. Itoobiya oo ku tiirsanayd dekedda Jabuuti ay tahay nugulaansho dhaqaale oo muddo dheer jiitamayay. Berbera waxay tahay fursad ay ku kala duwaysa marin badeed, isla markaasina xoojinayso adkeysiga dhaqaalaha mustaqbalka fog.
sida oo kale quwadaha doonaya in ay sugaan xornimada gooni-sugoosadka maraakiibta ee badda cas. Dekadu waxay u taagan tahay bogcad dhow mid ka mid ah marin-biyoodka ugu mashquulka badan adduunka, hase yeeshee juqraafigeedu keliya ma dhalinayso qiimaha istaraatiijiyadeed. Waxa go-aaminaya marka lagu daro maamul hufan, kaabayaal horumarsan iyo weliba xasilooni siyaasadeed. Sidaa awgeed, adkeysiga hay-adaha Somalilan ayaa juqraafigeeda u bedelaya awood istaraatiiji ah. Saameynta arrinkani kuma koobna Somalilan oo keliya. Aqoonsi ku dhisan iskaashi howlgal waxa uu abuurayaa loolan istaraatiiji ah oo saameyn ku yeeshay xasiloonida siyaasadda ee dalal badan oo gobolka ah. Soomaaliya waxay weli Somalilan u aragtaa qayb aan laga goyn karin dhulkeeda. Sidaa daraaddeed, waxay fulinaysaa dadaalada wada shaqeynta caalamiga ah ee ay la yeelanayso Somalilan in ay tahay caqabad toos ah oo ku waajahan nidaamka dastuuriga ah. Si kastaba ha ahaatee, diidmada sharci oo keliya uma muuqato in ay ka hor istaagi karto ku milanka Somalilan ee shabakadaha amniga iyo ganacsiga gobolka. Tani waa isdiidmada ugu weyn ee arrinka Somalilan. Inkastoo aanay weli jirin aqoonsi rasmi ah oo ay hesho, haddana aqoonsi ku dhisan iskaashi howlgal ayaa si tartiiba usii qoto dheeraanaya. Culayska diblomaasiyadeed waxaa maanta dhinacyada yaala iskaashi istaraatiiji ah oo sii ballaaranaya. Itoobiya, isbedelkani waxa uu keenayaa fursado iyo caqabado isku dhaafsan. Kala duwanaanta marinbadeedku waxa uu yahay baahida istaraatiiji ah oo dhalinaysa kobaca dhaqaalaha, kororka dadka iyo weliba qorshaha horumarineed ee muddada dheer. Si kastaba ha ahaatee, Berbera maanta looma arki karo mashruuc kaabayaal oo keliya, maadaama ay Somalilan si tartiiba uga mid noqonayso qayb dhismeed cusub ee amniga gobolka. Himilooyinka badeed ee Itoobiya waxay halis ugu jirtaa inay ku milmaan tartamada juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya, Turkiga, Masar, dalalka Khaliijka iyo weliba quwadaha kale. Sidaa daraaddeed, caqabadaha hortaagan Addis Ababa ma aha oo keliyata sidii ay marin badeed ku heli lahayd, balse waa sidii kala duwista marin badeedku u noqon lahaa mid xoojinaya xasiloonida gobolka halkii uu sii hurin lahaa kala qaybsanaanta juqraafi siyaasadeed. Turkiga iyo Masar ayaa tusaale u ah sida kaalinta cusub ee Somalilan ay saameyn ugu yeelatay Geeska Afrika oo dhan. Ankara waxay maalgelin weyn ku samaysay hay-adaha amniga Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaale iyo weliba dib u dhiska dowladnimada, iyadoo mar kasta adkeynaysa taageeridda ay u hayso wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, doorka sii kordhaya ee Somalilan waxa uu adkeynayaa siyaasadda gobolka ee Turkiga, isagoo muujinaya iska hor imaadka u dhexeeya mowqifkiisa siyaasadeed iyo xaqiijinta cusub ee amniga badda. Masar waxay Somalilan ka eegaysaa aragti istaraatiiji ah oo ka duwan tan Turkiga. Danaha sii kordhaya ee Qaahira ee amniga badda cas iyo weliba tartamada istaraatiijiga ah ee Somalilan ayaa ka dhigaya horumarka ku saabsan Somalilan arrin toos ah u saameynaysa xasiloonida gobolka. Sidaa awgeed, Somalilan waxay maanta qayb ka noqonaysaa loolanka juqraafi siyaasadeed oo aada ugu ballaaran khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilan. Hormuudkani waxay sidoo kale iftiiminayaan farqiga sii fidaya ee u dhexeeya xaqiijinta gobolka iyo weliba awoodda hay-adda Afrika ay u leeyihiin maareynta midowda Afrika iyo weliba IGAD. Waxay weli ku shaqeynayaan qaab sharci ah oo mudnaanta siinaya wadajirka dhuleed iyo xal siyaasadeed oo wada hadal ku salaysan. Si kastaba ha ahaatee, xaqiijinta juqraafi siyaasadeed waxaa si xawli ah loogu hordhaawacayaa awoodda hay-adaasi ula qabsoomi karaan isbedelka, iyadoo quwadaha dibadda ay sii xoogsanayaan iskaashiga dhinacyada kaabayaasha amniga badda, ganacsiga iyo weliba diblomaasiyadda. Mabaadi'dii sharciga ee jiray waxay halis ugu jiraan in ay qariyaan xaqiijinta iskaashi ku dhisan howlgalka. Sidaa daraaddeed, hay-adaha gobolka waxaa horyaala caqabado adag sidii ay u ilaalin lahaayeen xeerarka jiritaanka ah, islamarkaasina ula jaanqaadi lahaayeen jawi istaraatiiji ah oo si degdeg ah isu bedelaya. Tani micnaheedu ma aha in aqoonsiga rasmiga ah ee Somalilan uu noqday arrin lama huraan ah. Sheegashada madax bannaanida Soomaaliya waxaa weli haysta taageero diblomaasiyadeed oo ballaaran,
waxaana jira dalal badan oo Afrika ah oo ka cabanaya inuu aqoonsigu dhiirigelinayo dhaqdhaqaaqyo gooni-goosad ah. Walaacani weli waa kuwo muhiim ah, balse mar dambe ma jaangoynayso dhammaadka qaababka cusub ee wada shaqaynta caalamiga ah. Maanta qiimaha istaraatiijiga ahi waxa uu si weyn u noqonayaa qodobka ugu weyn ee horyaalla dhaqaalaha quwadaha dibadda. Halka aqoonsigu uu horseedi lahaa iskaashi, waxaa suuragal ah in iskaashiga si tartiib tartiib ah uu u caddeynayo aqoonsiga. Sidaa daraaddeed, Somaliland maanta ma aha oo keliya dood ku saabsan aqoonsi, waxay isku beddelaysaa tijaabo istaraatiiji ah oo lagu fahmayo sidii amni darrada badda, tartanka juqraafi siyaasadeed, iyo weliba siyaasadaha la xidhiidha kaabayaasha dhaqaaluhu ay dib uga qabsoomi lahaayeen. Xiriirka ka dhexeeya madax-bannaanida amniga ee Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas ay noqon lahaayeen goob istaraatiiji ah oo ku xidhan dhulka xeebaha ee xasiloon ee awoodda u leh in ay fududeeyaan ganacsiga, la socodka amniga. Iskaashiga ciidamada waxay yeelan doonaan qiimo sare iyada oo loo eegayo heerka aqoonsigooda diblomaasiyadeed. Ugu dambeyntii, mustaqbalka Somaliland waxaa laga yaabaa inaanu ku xidhnaanin hal go'aan oo aqoonsi ah diblomaasiyadeed, balse uu ku xidhnaado qaab dhismeedka amni ee iskaashiga howlgalka oo durba si tartiib tartiib ah ugu uukamaya hareeraheena.